magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo toddobadii bilood ee la soo dhaafay ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka iyo ciidanka Soomaalida. Shalay waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhacay. Tan iyo intii ay bilowdeen iska horimaadyada u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Soomaalida. Inta la xaqiijiyay in ka badan 700 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka shalay. Sidaasoo kale dhaawacay in ka badan 200 oo qof ayaa la xaqiijiyay in laga diiwaangeliyay rugaha caafimaadka. Og aynaba garowe iyo laascaanoota labada dhinacba waxa ay kala sheeganayaan guulo dagaal, qoladana qolada kale ayay ku eedeynaysaa in ayadu duulaanka ay qaaday. Midda la hubo lana xaqiiqsan yahayse waa in dhinac kasta uu ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafay duulaanka, kaasoo cabsi laga qabo inuusan noqon kii ugu dambeeyey ee dadka deegaanka iyo ciidanka Soomaalilan ku dhex mara duleedka magaalada laascaanoota. Dhinaca dadka deegaanku waxa ay sheegayaan inay ka shaqaynayaan nabad haddii laga helo dhanka Soomaalida. Dhinaca kalena mar aan weydiinay sababta la xiriirta dagaalka sii socda, waxay sheegeen in Soomaalilan ay ku khasbi doonaan in ciidankeeda ay ka saarto gobolka Sool haddii ay nabad ku saari weyday. Afhayeenka guddiga 33-da gobolka Sool eela iyo hadda wada shaqada deegaankaas Caaqil Cabdirasaaq Faraarug oo khadka taleefoonka aan kula xirinay ayaan weydiinay khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd. Shalayto, dagaal baa ka dhacay, waa runta. Dagaalku way isaga joogto Laascaanood, meeluu ka dhammaado maaha. Marba maalin kasta weji kasta iyo bitaal kasta ha lahaado, khasaaruhu waa joogto maalin walba, tiro kasta ha lahaado, dhimasho iyo dhaawac inta badan. Kii shalayto wuxuu ahaa mid sida aad ogtahayba ka xoog badan kuwii hore ama kuwii toon caadiga ama nolol maalmeedka u noqday reer Laascaanood, noloshooda ka midka noqday oo calay dadku haddii ay wixii marba maalintaa nafta u barato unbay waxay ka dhigataa caadi ka dhigataa oo si ay la falgashaa. Marka dagaal ka xoog badan kuwii dhici jiray buu ahaa oo kuwii waaweynaa. Dagaalkaasi muddo dheer buu socday, ilaa xalay intii qoraxdu ka dhacday waa soconayay. Khasaare badan buu geystay oo dhimasho iyo dhaawac leh, burbur magaalo leh. Marka khasaaraha dhankiina soo gaaray, maxaa dhankiina soo gaaray? Adeer, dhimashadu waa dhaawaca aad u badan. Dhimashadu saa uma badna sidii dagaaladii hore dhici jiray oo magaalada ka dhici jiray, eeriyada ka dhici jiray wuu ka yaraa. Dhimasho dhaawacu laakiin aad buu badan yahay. Burburka magaalada ka daran oo dadka badankiisu ay ku dhinteen, madaafiicdii magaalada lagu garaacayay, taasaa dadka badankiisu ku dhintay, oo khasaare badan keentay. Dhinaca meelihii lagu dagaalamay, sida aan la socono cabsaaqow, toddobadii bilood ee lasoo dhaafay baa lagu dagaalamayaa dhul cabirkiisu uusan isku darkiisu 5 kilomitir ama 7 kilomitir inta u dhexaysa uu yahay. Maalin kastana dad badan ayaa ku dhimanaya, soo kama dhigna in labadiina dhinacba aad halkaas awood idin geysay. Waa run, dhulka hadda intii dambe oo dhan lagu dagaalamayaa dhul masaafo dheera maaha, waa dhul kooban. Maalin walbana dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka imanaya. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa meesha tan imankan Muuse Biixi iyo tiimkiisu meesha waxay soo dhigeen, xalla wixii ay hayeen oo dhan bay soo dhigeen, mid yar iyo mid weyn waxuu maqan oo maanta halka uga dambeeyaa ma jirto saanu filino. Marka waana dhul dhufays iyo maxaanku yidhahdaa buuro iyo maxaanku yidhahdaa godad iyo boholaba leh. Kolley dagaalku dee waa run uu socday oo muddo dheer buu socdaa, haddana wuu sii socon doonaa haddii aan da caqli kale iyo maskax kale iman. Laakiin xal aan ahayn in la dagaalamo oo maalin walba laisku dilo dhul yaroo kooban oo dhimasho ka dhacdo oo aan cidna guuleysanayn oo cidna aysan limin helayn, soo kama wanaagsana in nabad la qaato oo aad dhinacyada wada hadashaan? Horta haddii nabad la helayo, nabad iyo colaad dee nabad baa fiican oo wax laisku darsado maaha. Laakiin dee nabadda yaa laga doonayaa? Nabadda waxaa laga raadinayaa ninka weerarka ah. Annagu weerarna ma nihin, duulimaadna kumaanu qaadin, guryahoodii iyo meelihii ay joogeenna uguma duulimaad tegin. Waxaanu nahay dad naftooda iyo maalkooda ku difaactamaya mar kasta iyo xilli kastana. Waxaanu u taagannahay mar walba leenahay, ummaddan waxay u baahan tahay nabad, waxayna u baahan tahay in xal loo helo. Muuse Biixi ciidankiisa ha kala baxo magaalada, ha ka dulqaado ciidanka. Laakiin ma garaysan. Markaa su-aasha aad aniga ay weydiisay, waxaa aad u fiicnaan lahayd haddii aad u leedahay aad heli karto, bal inaad Muuse weydiisid baa fiicnaan lahayd. Dhankiina wax xal ah oo aan dagaal ahayn oo aan la dhinta aan ahayn oo aad haysaan ma jirtaa? Xalka aanu haynaa
sidaan hadaba ku sheegayay anagu markasta waxaanu jecelnahay in ummadan la kala badbaadiyo oo dadkan lagu soo ururiyay gobolka oo maalin walba raabayaasha loo keenayo oo laascaanood lasoo duldhigayo in laga dulqaado ummadda joogtayna ay guryaheeda kusoo noqoto oo nabad hesho kuwan kalena ay badbaado helaan oo laga qaado kuwan xaggan joogaana dhinacan kasii jeedaana ay nabad helaan oo iyana dib u seexdaan oo salka dhulka dhigaan taanu rabnaa annagu markasta xiisaynaynaa ummadaha islaamka iyo kuwa internationalkaba aanu u sheegnayna waa taa weeye haddana adiga ka weriye ahaan aanu kuu sheegaynaa oo ku gaadhsiinaynaa rabnaa inaanu marinaa annagu waxaanu diyaar u nahay sidii nabad lagu helayo diyaar baanu nahay nabad dariiqooyinkeedii iyo waddadii loo mari jiray leh ciidankan maalin walba joogtada ah iyo muxuu ahaa duqayntan joogtada ah oo magaalada ka soconaysa cidda waddaa laga rabaa inay ka fogeyso nabadda magaalada ka fog nabadda qaadato oo ka dulqaado ciddan ay duqaynayso iyo dagaalkan ay joojiso annaguna qaybta aanu ka leenahay waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadano. Somaliland waxay idinku eedaysay dagaalkan cusub iyo abaabul inaad waddeen oo aad doonayseen inaad weerartaan saldhiggeeda Goojcadde oo ciidan Puntland uu dagaalka soo galay oo howlgalkan ay Puntland qayb doora ka leedahay oo iyadu ka shaqaynayso. Horta midda hore nin de 7 bilood la wadaay oo la dul fadhiya oo lagu harraaday adeer uu ciidanka iga dulqaad ku harraaday de weerarra wuu qaadi markii uu kalena wuu isdifaaci daniba way odhan dee inuu weerartamo oo iska kiciyo balaayadan dul fadhida oo habeen iyo maalin dilaysa inuu iska kiciya qofku waa lagama maarmaan jin ku dilayo oo iridda kuu taagan sidii kasta oo aad muxuu ahaa isaga celin kartid baad isaga celinaysa waa sida caadiga ah oo muuqanayso cid walba oo bilaadanihi ay qaadan karto tan kale waa arrintaasi waa arrin la yaable oo aan qofku ayan reer Somaliland ama gobolka waqooyi galbeed iyo kuwa ka taliya aanay ka waantoobin weeye waxaa dagaalamaya huwan waxaa dagaalamaya shabaab waxaa nagu soo duulay federaalka waxaa nagu soo duulay maxaan ku dhahda waxala wixii balaayo jirto wixii bini aadan jira iyo wixii magac jiraba intay soo ururiyaan inay yidhaahdaan kuwaasaana la dagaalamaya waa caadadooda maaha ceebtooda waa cashaqa ay yaqaaniin adiguna waad la socotaa marka inay de maanta qudhara may oran inay ku celceliyaan Puntland baana la dagaalamaysana annagu ceeb buma arkayno laakiin Puntland meesha joogtaa ma jirto wixiba ayan kala garanayn oo wixiba ku cuslaaday waxaan meesha joogaa inay ka filayn marka annagu qariibsan mayno hadalka hadal aanu haddeer farkanax nagu ridayaa maaha waa kii awalbay odhan jireen adna waad ogtahay ka wariyahan marka waxbaha ka qoro taa waxbaha qaadin taa waxbaha soo qaadin cabdirasaaqow dagaalkan muddada 7 bilood uu socdaa caaqil dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badan oo 2000 qof in ka badan gaarayna waa geystay ilaa haddana sida aad ku sheegaysaan labadiina dhinacba dagaalku kowdi kama joogo goorma ayaa dagaalku soo afjarmayaa mid iyada waxaan kuugu horeysiinayaa anagu waxaanu joognaa dhulka iyagii guryaha iyagii baanu joognaa cadow aanagu soo duulayna waa iska celinaynaa maalinta ay marka inoo muuqato inaanu fugeyno ama saarnana uga teela dhigan mayno diyaar baanu nahay difaac iyo weerarba diyaar baanu nahay waana rajaynaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan inaanu isaga fogeyno oo hadday wanaag iyo qurux ku tegi waayeen inaanu iyagoo foolxun guryahoodii geyno intaanu dabada ka kaxayno waa rajaynaynaa taas wanaagga iyo xalka in badan waxaanu ku celcelinay haddana aan kugu celinayay waan eegnow annagu mar kasta iyo maalin kasta iyo saacad kasta sidii xal lagu helayo oo waxa lagu kala nabad lagu nabadgelayo annagu diyaar baanu nahay wax lagu umadda lagu kala nabadgelinayo annagu ma aragno dadkan hadda nagu soo duulay inay yihiin dad caqli iyo garasho u saaxiiba waxaanu aragnaa dad ama waaran ama wax si ka yihiin iyaga iyo kuwa maamula iyo kuwooda xabadda ridayaaba inay dad waa aan caadi ahayn yihiin baanu aragnaa.